نمكان وقعان مرن بيلو جوغان مشا ايو ملا اوال ايو واحد يادا ايده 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 بيشو جوغان فايسال او تسالحان دولك اساسي واحد عن انجريز بينسي دولك اوضل استيد نما حاغشي باسي سيميسي بغرطو ينجي حما ياسي تلو نيو ارتا عرقتدا اه انجريز بينسي وحا رميسان داد نالانتات ايو ملا اوال كنول انجريز كهر اينو جرني انجليز انتاس او قرني ayaynu gaalays leenayne abasiini banis leenayne portugees banis leenayne cid kasta oo badahaas ila badahaad aragtay ayaynu difaacinay een dhinaceena oo awdal de adalin bay yani 700 oo sano ayu dagaal ka jiray dhinaciina waad ogtahay daraawishta 22 sano ay ingiriis iyo huwantisi iyo nimankii loo jiray african king of rifles oo africa laga keenay siiqi cid kasta yani wati la dabaxay yani wixii jidbaalay iyo de meelaha ka dhacay weynu soo naay dadkan marka waxa weeyaan bulshadu marka haday hadalkay waxaan ku bilaabay gobolada waa kala taariikh Soomaad galan goboladan awdal iyo SSC iyo Maqri iyo taariikhaha gooni oo cudoon oo luxdoon bay leeyihiin ee ninkan askariga ah wax uu ku faano ma haysto taariikh uu dib u milicsado ma haysto inuu marka ku moosanaayo Ingiriis waayo isagu taariikhis Ingiriis baa ka soo bilaabanaysa ninna kun sano taariikh tirsanaya hadal jooga 1400 gaaraya marka waxa weeyaan aragtidan ah Ingiriis baa nasiyay waa dhalanteed iyo dhalan hawaabis baa liraada arhurta sabiga maartay ayaa loogu sheekeyaa iyo dadka xanuunsanaya saliraha yaal salaamullaahi alaykum ummada Soomaaliyeed soo dhawaada meel ka saadaafaa aad ila ka joogtaan caawa ama saacadan waxaan duubi rabnaa barnaamij taariikhi ah ama dabcan ciwaan aan uga dhignay mustaqbalka gobolada Waqooyi ee dalka Soomaaliya sidee buu noqon doonaa barnaamijka waxay gala qayb qaadan doona saaxiibkay Faisal Cabdi Barre Abrone ahna een gudoomiyaha een maxaadka caraayiga soo dhawaysan ah waan dhawaay aan wariyay aad baad u mahadsantahay ilaado maxamed baashi xaji xasan oo quraana ahaa ayaan waraystay yani kuma jirin inay yani arintan hal qodob xataa kuma jirin hal qodob kuma jirin inay go'aan ay qaran noqdaan kuma jirin hal qodob qarankan hadda ku qafifan maxuu ahaa qarankan waxa keenay waxa weeyaa SNMT waa laba noqotay SNMT hore oo Cabdiraxmaan Tuur oo hoggaanka oo ahaa waad ogeyd markii loo doortay madaxtinimada ee laga qaaday ee waliba deesis si tel yani dib yani aad u dhibban looga qaaday looga qaaday oo waliba asaga ka hadlay wuxuu afar gaari ayaan lahaa oo soo martay gaariga ugu dambeeyay booramo uu kula imanayay maana inta kale dhul jiifki waa ka dhacay yani nolol noocaas ahayd barbaro iyo argeysay iyo bulco deemay dadka lama kala aaseen dadka say isu leenayeen nidaamkaasi markaa iyagu waxay aaminsanaayeen waxay la aaminsanaayeen sida ay sheegaan ama ninka aan ka wareystay uu sheegay in dawladda ee Soomaaliya ay lid ku ahaayeen laakiin aysan jirin aragti oranaysa weyn oo go'ayna meel been u socona laakiin askartan hadda meesha haysta waa nimanka qalinka u ragay aragtidii bulshadan iyo geedigii nolosha iyo meesha uu socdeen hadda dib u xasuusataa hata een Muuse iyo Ina Kaahin iyo markii uu hata Ina Ciyaal joogay Hargeysa dibad galbay ahaayeen looma ogaleen inay soo galaan hata gobolada Waqooyi waayo Ciyaal wuxuu aaminsanaa gobolada Waqooyi iyo SNM inaan isku wadi karin wuxuu ku guuleysto dibad galbu ka dhigay markuu meesha ka baxay ayay soo wada noqdeen hadalkaaga hadaan ku soo noqdo gumaadkan waxa liyaadaa 4 February la xusaa magaalooyinka Dela iyo Borama iyo Seyla iyo Lugaye iyo Gabeele iyo ilaa Barbara dad baa lagu laayay haba u bandaadaan Gabeele haba u bandaadaan Dela iyo Borama Borama kaliya 726 baa halaabeen lagu dilay subhaana soo garan meesid Dela 500 qof lagu dilay oo taag oo taangeeda la marinayay nidaamkii xabashida ayaa waxay ka soo galeen dhinaca magaalada Awbare oo dhinaca Goroyo Cola iyaguna xabashidana ujeeday u socdeen ciidamadooda waayo waxa fadhiyay Borama jamhad Oromo ah iyo jamhad Anfara nindiya calamirix oo salaadintii afar ayaa fadhiyay tii qoladii marka axmaarada hadafkoodu wuxuu ahaa inay jamhada ay dadka laayeen dad badan meesha ku laayeen marka iyagoo dhinaamkii SNMta garab ka helay jamhadan taangiyadooda iyo beebayaashooda iyo artillerydooda ayay magaalada soo galeen soo gelistana qiyaana ku jirtay oo waxa jira nin SNMta ka tirsanaa oo Cabdiraxmaan oo calaalada oo reer awood lahaa oo iyaga qayb ka ahaa oo ninka kaliya ku jiray ahaa ninka wuxuu ahaa ninka hoosaasiyay bulshada waxa boorama laga yagleelay SDA oo markaas Soomaalida waatay wada buuysay ee nidaamyo yaani ku saleysan SSS ku saleysan SDA baa imanaysa dadka loo sheegay dadka hadii loo oran lahaa jamhad baa imanaysa day wax badan bay iska caabin lahayn marka xasuuq meeshaas ka dhacay sanad walba waa la xusaa dhawaan marka gudaha ayaa tiro laba goor laga xusay markii saddexaad waa la diiday sababta loo diiday waxa weeye nidaamkan wax gumaaday eegninki wax gumaaday waa meeshii jooga
marka ninkii uu guma wax gumaaday madan meesha uu joogo in laga hadlo wuxuu sameeyay de oo ma soconayso mid kale wuxuu abuurtay dad idinku dhinciina horgal baa looga yaqaanaa anagana dabagelis baa maqaanaa dabagelis dabagelisiyo ayaa la abuurtay dabagelis sidaasi nidaamkan uu adeegan marka wax walba oo raali gelinayo muuse ayay ka shaqeeyaan wax walba oo muuse uu diiday ayna shacabku uu kula soo noqdan marka waa arin noocaas ah laakiin waa wax aan dhamaan way taariikhdu wax liyaada qofka wixii dhacay qofka wad cafin kartaa laakiin wixii dhacay ma ilaawi kareysid wax la ilaawi kan ma wax diiwaan gashan qof kasto oo la dilay oo beeshiisa iyo jilibkiisa iyo meesha uu lagu dilay waa noo diiwaan gashiin dadkii waxa sameeyeen ee muuse iyo kuu xisaa kamida maalin baa la xisaabtamay hadaan ku soo gunaado muuse hadda gacantiisa midixay dhaawac baa ku yaala halkan xagasha dhaawacaasi meel liyaada ciidanka oo gobolka awdo magaalada dilaa agteeda ayuu ka soo gaaray jimcadii halkaas baa asagaaba ka sheekeynayay oo yiri raggii meeshaas la isku helay dhaawacaygan yiri markii waxa loo waayo xataa irbad meher baa lagu talay yiri meherka wad garanaysaa meher baa lagu talay marka dadku waxba soo kala gaaray laakiin dadka la awdo inta badan dad wax caafiya oo jecel in wanaag lagu wada noolaado laakiin nimankan ma laga yaaba laakiin inay macaanka hadii laga dhameeyo inay qaraar noqdaan qaraarku day iminkaba badba qaraar ah soo garanaysaa inay qaraar noqdaan qaraarkana waa ogtahay oo tusaale ahaan 200 oo qof baa laascaanood lagu dilay markii madax dubeyshada lagu dilay iyagoo hayo waxay oran jireen lama arkayo lama maqal nin baa dilay shaydaan baa dilay aan xasuustaa 2022 Faisal hadaan ka dhex galo nin Hadraawi la dhawo aanu yaraanta iyo kubad wada dheeli jirnay baa la dilay hal saac iyo dheeraad la saacanood baan dhex taagnaa markii la dilay lama arkayaa la dhahay aroortii walla iyo bilabeen kuma sheegay aroortii kacdoonkii bilowday qori buu isku bedelay heer waxaa la gaaray la dhaho garaajaa garaas baacil u dhaho garaadow soo gala magaalada hala difaaco aakhirkiina muuse waxaan xasuustaa inuu dhahay garaajaa garaas baacil adeer anaa tan ka taliya tan amarkayga ka soconay okay tan kale ugu dambeysaan ku weydiinayo nin baa jira seediga ee wanaadu salaamayo nimcaan cabdiraxmaan sax ninkaas qisaa ku dhacday hadda ka hor buurame hooyadii iyo aabihii iyo dad faamilkiisu booqanay dabcan iyada oo barqa ahayd oo meesha deegaanka soomaalidu ka soo galay markuu soo galay adiga 5 saac iyo bar markay ahayd ba la arkay isagoo booliis ku hareereysanyay hooyadii waxay ku tiri war hooge carar isdhig xuduudka u dhowaa aabihii hooyadii iyo walaashiiba waa la qaaday soo tacadiyada faraha badan ee dadka loo geysanayo soo lagama yaabo reer awdal inay mar hurdada ka kacaan iyona qoryahooda qaataan ay dhahaan kani galbeeye mid kale aad iyo aad waad ku mahadsan tahay inaad arrintaasi dib naxusuusiso horta ka reer awdal state ahaan saan hore kugu sheegay abduqaniyo wax badan baa inoo diiwaan gashan yacni dhacdooyinka maalinlaha iyo kuwa billaha iyo kuwa sanadlaha iyo tacdiyada iyo gabadfullada goboladaas ka dhacay waqooyi galbeed degmada gabile iyo gobolka awdo iyo dhulweynaha aws state yacni waa wax inoo diiwaan gashan bulshaduna wax walba marbay bilowdaan iminkadaanba ciidamo badan oo reer awdal state ayaa gudaha ku jira dad badan oo saraakiil ah gudaha ku jira waa waxyaaba aan la sheegi karin in meelaha ay joogaan iyo waxa ay qabanayaan mujtamaca reer awdal state dhalinyar ta intooda badan 99% maanta waxay diyaar u yihiin inay reeryadan qoyan iska tuuraan laakiin saan hore kugu sheegay nimanka dabagelisyadan u bixinay horgalada oo ku mushaar qaata ahaa oo isugu jira odayaal dhaqameed iyo dad sheegto siyaasiyiin oo aanu niraahno baylahda siyaasadda ka faa'iideysteen ayaa inta badan hoosaasin iyo seefo baraf la dhexmaraya dhalinyarada mustaqbalka dhowna isbeddel weyn baa meesha ka dhici doona insha allah dhulna waxaa la yidhaahdaa ninkiisaas kale waxa weeyaan ninkan horgalka ama dabageliska waqti kooban buu leeyahay kuwii siilaan la soo shaqeynayay maanta waa dibad gal banaanka loo tuuray wax allaale wax ay ku filan yihiin ama maanta ay dadnimo ay leeyihiin ma jirto dadkoodina teelo may dhigan kuwa hadda dee muuse dee hoos fadhiye ka hoos xaramaha ka hoos guranayana iyagana berri waa la tuuray annaga marka gaawdusti ahaan waxaa inaga go'an laba option baa inoo furan marka hore optionku wuxuu ahaa si nabad ah oo qiimo badan oo degan oo salmi iyo walaaltinimo islaamnimo laakiin soomaalidu waxay tiraa qaniyaa qaniyo fujiso nin askari ah oo rumaysan inuu meesha xoog ku qabsaday dee waa in xoogun looga saaro soo garanaysid marka waxa weeyaan iminka wax badan oo aan halkan ka sheegaynin oo tallaabooyin aan socda waxaana loo diyaarsan yahay wari ama ceeb ama cibaaro xun ina meesha ka raaci doonto waayo haddaan kusoo koobo nidaamka askarta ciidanka iyo waxa hadda ay sheeganayaan
ووحدة لانتيدا والرواية دتك وحالة تسا فيديو يلا بدي يكون ويحي كوري هي حالة تسا مشان وابا لمرين هاي واد اكتها يو كوجع دوي حي كده هاي لما كان وقعان مرن بيلو جوغان مشا ايو ملا اوال ايو وحلي هذا ايده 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 بيشو جوغان فايسا لو تسا لهان دولك إس إس واحد عن إنجليز بينسي دولك أفضل استاد نما حبشي بس يسميسي بقرتوين حم ياسي تلو نيو أرتا أركتيدا آه إنجليز بينسي واحد رميسن دت نالنتات يوم الأول كنول إنجليز كهر أيينو تشرني إنجليز أنت هسوق قرني أيينو غاليس لينيني أبسيني بينس لينيني برتغيس بينس لينيني إيد كسوق بلاها إلا بلاها الأركتي أيينو دفاعني لنا عنا أفضل دي أفضل باي يعني تتوه بقول أصلا أيو دجال لك تشري لنا عنا ودكت هالدراويش تكوي لبا تنصنا أي إنجليز يو هو إنتيسي يو نمكي لون جري أفريقيا كينغ أوف ريفلس أو أفريقيا لقى كيني سيغي هي إيد كست يعني وتيلة دبحي يعني وحي جد بالي يو دي ملاها كده عيون وصلنا دت كان مركا وحوي يعني بولشدو مركا هداي هذا كي وحنكو باللعبي قبلا ده وقال تاريخ سمعت قلنا قبلا ده أوضل يو إس سي يو ماقر يو تاريخه قوني عدون أو لحدون بالليهين ده نكان أسكري جاه وحو كوف أنا ما هيستو تاريخ وديب أم العسل ما هيستو إنه مركا كم وصلنا وإنجليز ويو إسأو تاريخ إنجليز بيعكسه باللعبي نسا نينا كل سنة تاريخ ترسنا يا هذا الجوع كل يعفر بقول بقارية مركا وحوي يان أركتي ده آه إنجليز بنسيه ودلانتات يدلان حوابيس بان لينا دا عرهورتا سيبيغا ماركتي ايا اللوغو شاكيا ايا الددكا حانوسانا ساليرا هيال كواس اللوغو شاكيا ايا الددكا المنتليغا المنتليغا مركا أسكرتو وحي سميين دمر ايا انتو ويارين ايا كو قلاميين عرقتي داس نما دونينا دمر كوفا قادو لكن دمر وحي جيرو عان انت بدن سويس تاغا oo waxyaabaha noocaa ka sheekeyo oo liba dhalinyaranta iskuulada ugu taga yaani qadiyada noocaas oo aan jirin ku akhriya hadii ingiriisiyey maxay u joogi waayeen su'aashu waa taas hadii ingiriisku si waayay soo u joogi waydeen okay su'aashu waa inta sidoo kale taa nuqta okay nimba jira ma taqana daud garweena la dhaw ee taxameeda waa nin weyn oo nin muxtarima weeyo waalidkayo kala anoo ku gudbiyno laakiin anigu xogaa maanta waa ka naxay sababtan uga naxay ma taqana maadaama da'da joogtid aniga waalidkayo kala tiina ku gafo ma rabo laakiin ina tirahdid waxa jira dugsiyada sare ee SSC min degmo ila tuulo in maanta laga galayo dugsiga ee imtixaanka ay dawladda dhexe dawladda federaalku ay keentay wuxuu dhahay lama bakeeri la saano sax waa aragtida dadka adii sheegaysay ii dhexda wada waday odagaasi waa saad sheegtay waa nin weyn oo daa oo waliba heybad ay ka muuqato hadalkiisii suu daadafeyay waxaan aad oga helay waxa maanta adduunki maanta waxa ka jira yani wax itu soo taabsiya social media hadalkiisii markuu soo dhameeyay diyaaradii oo soo dagayso oo waraaqi ayaa la keenay dadka la tusay kulka waxa weeyaan xataa mararka qaar dadka markay dadku waaweyn yihiin maartay waaga hor way sariigan jireen yani xishood baa jiray yani hadalka yani hadal inuu ka tagay la diidi jiray hadda waxaan mooda askarta kaalin walba oo bulshada xataa culuma iyaga u fadwada arkaysa askartan oo askarta inay saxsan yihiin yani rag baa xataa oran jiray ma doonayeen inaan magacooda xuso SNM iyo يا صحابتي رغب اسلام يلقى سبحان الله وكورنا يا صحابتي يا سلام واسكوميدو ومجاهدين لبضبا نيكا مركا وذاتكا ماشا جوسا واحد ليا نيكا دن ما انت امتحانك قعنتك وهي سيدا واحد ليا نيكا سياسي اي شالينا واحد لها ما انت نوح لها يعني داتكي واحد مدى ان لقدتك اي دن نمدي قفك دو دن نمدى كتغانا ما حشونا يو ما سريقنا يو وهمي حيرنا يو يعني او درس كأيو نولوشا في عن ميلبو مارتي سكتورا يا بركا دن سو كوبا داتكي وحا كل عاي وحا واغور لورن جري دعا وحاجة لورن جري إلهو ندل اوها ندورين داتكي وي دورسو مين دورسون بالا ليا ماشي كدعي مركا انغو دايغا بين لا تاي لكن داتو غودها جوغين بدونا كميدا waxaan nolol maalmeedkooga qayb ka tahay in been la sheego oo wax la qiyaano oo wax la gacan togleeyo oo aad iyo aad iska noqoto laakiin Faisal oo been soo tii xaraan tahay de waagii hore Cabdiqaniyo aan mid yar ku xasuusiyo 7 nin oo waxa jira la takoori jiray dhaqanka Soomaalida iyo xeer beegtida 7 ninka beenaalaha kamid aha qofka haduu been sheego waa laga takoori jiray bulshada raisii min aan dhaaf la dhigay waa khalas qofkaasi gobolada Waqooyi ee inta badan waa meel dadka dhaqanka oo xoog aad loo qiimeeyo bentu de mar dhaw waxa ahayd wax fulxun laakiin hadda bentii inta waxa loo xiray shaad inta loo galiyay oo loo qurxiyay ayaa waxa weeyaan yani waxay noqotay
wax qofkii afmishaar ma maqal jirtay afmishaar waxa la tuug tuugna waa afmishaar Soomaali afmishaar nimadii waa imi ka yaabno dhabanada haysta oo la warninkan tuuga ah beenalaha waa maxay marka hadii aad adigu xishoon weydo yaani bulshadu ka xishoon mayso هذا فرصة لكن مركز هذه نفط هذا قدرسه وتقيمة حاجة شرفت هذا دورته دل إدوار باكو قدرني سو مركز نيم وينو أنت ملسو يستعج بين شيء جيو ده واحد سبحان الله وده وقت كان نقص ماي والله وقت كان نقص أوكي وحنا يوني معنا إن ما حد كعرائدك بل نوفا فاي ما حد كعرائدك نيو وما حد إنه أنت بدنا كفاق إنه تاريخ ده يسويالك سويالك يدقن كي يأفك يجيجك الصوماليات وما حد أن برلمشي بدنا قصة ما إنه مدعي مكلور إلى شئ تمسنا يوتشلا وحد كيل كارسان ويدك شمال كيران سويالك يوم مدن تمك قرنية الله صور دافي جيجك الصومالي إيش بدل ذي يتقال ذي كدا عي كوبي لغور رغمي قولي يوم مدن الصوماليات أي سو هوين وحلو يقانو جيجك مكان جيجك مكان باجرا أونلاين جيجك ودولك دولال مكان باجرا وحد كلو جرا بلشدة الصوماليات وحد سمي سوحل هذا باها يبيرو دتك الصوماليات مركا أي مركا الله شبابا dadku way kala baxayeen qabaailo abuurmayay qabaailadaasi marka baha iyo biir ay isugu imanayeen isbahaysiyo cusub ba ayaa uun kamayay gaashaan buur ba uun kamaysay waxyaabaha soo dhan ayaanu kaga hadalnaa labadan yaani geeyigeena guud ahaan baartay dhulalka uu ka kooban yahay dadkii haliyeeyada ahaa ee geeyigeena meelaha badan ku aasan waxyaabihii dadka Soomaaliyeed ee dunida ku biiriyeen hal abuurradii suugan leedi ka soo baxday anbiyaadii ka soo baxday hata dhulkeena waxaas dhan ayaanu kaga hadalnaa okay halkaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka waxa ay gala qayb qaadanayay saaxiibkay Faisal Abdullahi Faisal Abrone oo ah gudoomiyaha maxad ka carro edeg Faisal boqol ka boqol ma santa adiga amadan